waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xuquuqda aan leenahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwa aan wax garan, laakiin waxaan ceebta la diidaynaa abgaalaan la diidaynaa, waxaan la diidaynaa rati abgaal, waxaan ceebta la diidaynaa Caruna Muuse. Waxbay isku dileen waa ceeb. Waa safar dheer oo qaatay maalmo oo waxgaradka siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo culimada beesha Cabdalla Caroone ay kaga ambabaxeen Muqdisho, ayna ku tageen deegaanka Xaaji Cali oo qiyaastii 23 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Cadalle ee gobolka Shabeelaha Dhexe, iyaga oo ku biiray madal taalay deegaanka oo looga arinsanayay aayaha siyaasadeed ee beesha. Safarkan ayaa gundhigiisu waxa uu ahaa raadinta xuquuqda beelaha Cabdalla Caroone iyo habar nugaalay kaga maqan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya muddo 8 sano. Kuraasta tirsigoodu yahay 141 oo uu ku fadhiyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo 146 oo isna uu ku fadhiyo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ku abtirsada beesha Maxamed Caroone oo bahwadaag la ah beelaha Cabdalla Caroone iyo habar nugaale, ayaa waxgaradka aqoonyahanada siyaasiyiinta beesha Cabdalla Caroone waxay sheegeen in aysan suuragal ahayn in muddo 8 sano baarlamaanka Soomaaliya ay ka waayaan kursigii ay xaqa u lahaayeen, maadaama hal beel oo bahwadaag la ah ay haysato labada kursi ee saami qaybsiga. Nabadoon Maxamed Fayle iyo Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed waxa ay ka mid yihiin nabadoonada beesha Cabdalla Caroone. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha aan nahay wax isla leenahay, waxaan rabnaa inaan wargaarsiino beesha Mudulood, waxaan rabnaa inaan wargaarsiino beesha Hawiye, waxaan rabnaa inaan wargaarsiino ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xuquuqda aan leenahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwa aan wax garan, laakiin waxaan ceebta la diidaynaa abgaalaan la diidaynaa, waxaan la diidaynaa rati abgaal, waxaan ceebta la diidaynaa Caruna Muuse. Waxbay isku dileen waa ceeb. Walaalayaal, ha kasbina baahashu inay gacan ka hadal tagto. Waxaan sameyno, waxaan ka rabnaa wanaag, waxaan ka rabnaa kalgacal, waxaan ka rabnaa walaaltinimo, waxaan rabnaa bulshada inaan soo dhaweyno, waxaan rabnaa dadka inaan isku xirno. Daraama rasaasi ku saabsaneed, waxaan kaloo rabnaa beryahan waxaan isku xidhaynay Cali iyo dhoolka joogo beled iyo baadiyo dibadda, waxaan iskulu xidhaynay iyo weli waxaan leynay habar wadaag, waxaa la iskulu xidhaayay in la helo kuraasta la isku haysto ee xildhibaanada 141 iyo 146. Waxaan sameynay gogol weyn, waxaan ka dhignay xamar, waxaa isugu yimid beesha iyo beesh walaalood ah oo la habar nugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaha 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beel oo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, xamar waa waajibeen. Maanta waxaa loo isu yimid xaruur Xaaji Cali, dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haysteen inay ayaga maanta waajibiyeen, waana waajibiyeen. Waxaan u faraynaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, waxaan rabnaa iyo dowladda goboleedyada, waxaan rabnaa khaldi shaal dhacay inuu dhicin. 100 iyo 150 oday ee la sameeyey 2012-kii waxay horseedeen baaba iyo kala go' iyo bulshada inay iska hor keenaan. Deegaanada ay degto beesha Harti Abgaal waxaa haysta Al-Shabaab marka laga reebo deegaanka ay degto Cabdalla Caroone. Ciidanka difaaca iyo dhulkaasi askariga ugu sareeya waa Bashiir Abuukar oo 2 alif la ah, matalaad la'aanta beeshiisana ay sababtay inuu waayo dalacsiintii uu xaqa u lahaa, halka deegaanada kale ee Harti Abgaal ay haystaan Al-Shabaab askarta ka soo jeeda ay leeyihiin ilaa jeneraalo keliya ku dalacay inay matalaad ku leeyihiin baarlamaanka iyo inay isku beeliyeen Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo qabtay xilka ugu sareeya dalka, balse 2 alif leh Bashiir Abuukar waxa uu dalic waayey keliya inuu yahay Cabdalla Caroone islamarkaana uusan haysan wax matalaad ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, yaa ka mas-uul ah maqnaanshiyaha kursiga beesha Cabdalla Caroone? Doorashadii 2012 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed ayaa la tilmaamay inuu lahaa mas-uuliyadda kursigaasi uu kaga baxay gacanta beesha Cabdalla Caroone sababo la xiriira
isaga oo ku beer la hawsaday in ay iyagu dhaleen. Sharif Sheikh Ahmed ayaa dalka Uganda ugu maqan barordiiqda General Paul Lukeja oo mar ahaa taliyaha ciidamada lugta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kaasi oo dhawaan ku geeriyooday dalkiisa xilli ay cirka isku sii shareereyso xaaladda siyaasadeed ee la xiriirta kuraasta ka dhaxaysa beelaha ku abtirsada Suulharti. 2016 kusimihii imaamka Beesha Maxamed Yuusuf oo ahaa seexaha keliya oo ay lahaayeen Harti Abgal ayaa la tilmaamay inuu ka soomay cuntada kadib markii Beesha Cabdalle ay ka doonteen kursigii ay xaqa u lahaayeen. Wuxuuna Maxamed Yuusuf ku yiri nabadoonnadii Cabdalle Carooni ee u tagay in kursigooda uu ku jiro calooshiisa waana sababta keentay in Beesha ay codsato inuu dib u soo matago. Waana kan Maxamed Yuusuf oo u jawaabay Jawaahir Baarqaba oo ah gabadhiisa oo uu u ahaan jiray kusimaha imaamka isla markaana u jeediyay hanjabaada. Xoogaa waxaan maqlahay maalin dhaweed haman tagaan ay dhibtay. Walaashay ay tiray ina Baarqab waxaad yeeraysaa walaalay gob lama mantajiyo joog walaxaa ku saarana meel fadhiiso. Dad badan oo ku abtirsada Beesha Mudulood ayaa filan waa iyo argagax waxaa ku noqotay in kusimihii imaamka Mudulooda uu jawaabo gabadhiisii Jawaahir Baarqab. Kusimihii imaamka Beelaha Mudulood Maxamed Yuusuf ayaa u arkaa kursiga ka maqan Beesha oo imaamnimada ku matalo uu weli ku jiro gacanta qoyska boqortooyada, isagoo meel fagaara ahna ka sheegay in kursigii Cabdalle uu ku maqan yahay dowladda, iskana indhatiraya xisaabta saxda ah ee baarlamaanka si wiilkiisa mar kale uu xildhibaan ugu helo. Afarti kursiyo haddaan ku soo noqdo laga keena Kenya oo ciddan talweynaha ay laheeday, agoon yar kursigooda waa haystaan, Abubakarna waa haystaan oo Hiroole Imaanaa ku fadhiya dowdhintana waxaan la wareegay ninka la yiraahdo Caale, Maxamed Gabeow kursigiisa waxaan la wareegay Xasan Cali Warante. Kursigaas waa naga maqan yahay haddaan Rati Abgaal lahayn Xasan Cali Warante iyo wixii la jooga ha la weydiiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed oo uu ololeynayay in Beesha Mudulood ay hesho imaam saxa oo u cadaalad fala, balse kusimihii Beesha Mudulood ayaa dad qaraabadiisa u sheegay in geerida Cali Mahdi Maxamed ay sababtay habaarkiisa kadib markii uu dhinac qaaday kursiga imaamnimada oo isagu kusimaha ka yahay xildhibaan Cali Saciid Sheikh Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankii deegaanka Xaaji Cali ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la dooran karin kuraasta tirsigoodu yahay 141 iyo 146 san iyo inta beelaha bahwadaagta ku ah ay ka heshiinayaan. Walaalaha weli kama tanaasulin, kamana quusan inay dad walaalo ehel yihiin, balse walaal waxaa lagu yahay in wax la qaybsado, balse hadday arrintu uu noqoto cadka anaa iskale adigana bannaanka istaag, yacni wax walaal lagu naqo kara maaha. Waxaan soo jeedinaynaa oo leenahay warqaadada mataqaana ha wareegto, laakiin haddii aniga aan yidhaahdo aan baasha gadaal ka qabsado ninkaasna yayna gaarin. Akhiiran waxay gaaraysaa mataqaana dadku inay isnacaan in la iska hor yimaado. Annagu waa ilaalinaa Beesha walaalaha ah oo weliba carabka aan u adkeyhayno walaalaheen Gaabane Maxamed waa ogahay Gaabane in qaar ka mida oo sida Beesha ay u qasan inay jiraan, laakiin weliba waxaan farta ku godaa walaalaheen agooyar Gaabane iyo owerka Gaabane waxaan garan ha gartaano oo kursi kuraastaas bannaanka iska keenaano. Waa kuraasta la iclaamiye ah 141 iyo 146. Qaadadu waa wareeg, xilalkana waa la wada leeyahay. Xilkaas dabadeeda ha geeyaano xilku inuu meerta yahay ha ogaadaano oo qalalaasayaan ummadda loo horseedin. Waxaan annaga mataqaana aan diidno ka xishoonay intaas mataqaana waxaan xiriirinay waxaan tahay Beesha inta isugu timid waa dad dowladnimo ku soo ababay oo dowladnimada jecel. Kooda Xaaji Cali joog ama kooda Cadalla joog ama kooda tuulada ugu dambeeya yaalo, yacni dowladnimada biseelkeed inuu yaqaano waay, laakiin maaha doqonnimo iyo dadnimo xuquuqma ku jirta maaha. Xuquuqdooda lama qaadi kara dad u dhashana maaha. Zakari Axmed, Muuse TV, Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.